iyadoo maanta ay ku beegan tahay dhinaca kale maalintii loo qabtay inay bilaabato diiwaangelinta musharixiinta u tartamaya xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddiga doorashada heer federaal waxa ay sheegeen inay maamul goboleedyada u direen waraaqadaha diiwaangelinta habraacyada doorashada iyo hannaanka lacagaha lagu bixinayo sidaas oo tahana ilaa hadda mid muuqato cid isdiiwaangelisay iskana diiwaangelisay weliba caasimadaha dowlad goboleedyada dalka oo ah halka ay ka dhici doonaan doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya xubnaha guddiga ee soo saaray jadwalkan maanta dhaqangeli waayey ee matalaadu kuma laha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland sidoo kale waxaase weliidiidan hannaanka ay doorashada u maamulayso dowladda federaalka oo weliba weydiidan yihiin maamul goboleedyadaas gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo fuud hoggaaminayaan maanta waxayba tageen magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland sidoo kale xubno kale oo ka socda musharaxiinta ayaa isla magaaladaasi tagay waxaana qorshe u yahay in ay ka qayb galaan kulan gaar ah oo dooda waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta tagay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdixaashi Cabdullaahi oo ah gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale xubnaha midowga musharaxiinta ayaa yana gaaray Garoowe halkaas oo dood ku aadan arrimaha doorashooyinka uga qayb gali doonaan wufuudaasi garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe waxaa ku soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani waxaana la sheegay inay ku sugan yihiin Garoowe ama ay u tageen inay ka qayb gali doonaan kulan dooda oo soo qaban qaabiyey macadka Heritage cilmi baarista kaasoo Garoowe lagu qaban doono 9 iyo 20 bishan marka la gaaro